iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayay qalinjabinta jaamacadaha dalka ayaa waxaa qalinjabinta jaamacadda Shifa ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Ucud oo xukuumadda Soomaaliland eedeymo u soo jeediyey waxana uu si gaar ah u dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo ku tilmaamay inay shaqadeedii ka gaabisay waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya run ahaantii waxaa nasiib darrada hay'adihii dawliga ah oo gudaha waajibaadkoodii waxay keentay waxaa shalayta ka maqlayseen TV-yada in rag ilaawo maayar baahay waxaan ahay maayar ku xigeen maxaa keenay ma mucaarad baa keenay ma dad dowladooda nacab baa keenay ma dad ujeeddo kale la baa keenay waxaan keenay hay'adihii dawliga ah khaasatan wasaaraddii arrimaha gudaha iyadoo xilkeedu gudan weyday waa ogtiin maanta halkan oo afar kilomitir inoo jirtaa 80 ciidan ah oo hubaysan oo ciidan beeleed ah ayaa fadhiya waa ka maqlayseen miidiyaha maalmahaba reer lahaa waana la gubay oo reeru isaga baanayeen TV-yada maxay keeni kartaa soo inay nabadgelyadu faraha ka baxdo maaha waxaan leenahay xukuumaddu waa inay qabsato waajibaadkeedii meelay wasaaraddii arrimaha gudaha mee bara saabkii gobolka mee wasiir ku-xigeenkii amniga mee maayarkii baanu leenahay mee madaxweynihii baanu leenahay caasimadii bay taasi ka dhacaysaa maxaad u malaynaysaa gobolladii waxaa leenahay haddaa ku guuldaraysateen xukuumadda kulmiye in ay halato xukunkii dalka iyo maamulkii loo dhiibay waxaan ugu baaqaynaa inay madaxda ku saysay isxafilaan oo xukunkii dadka ku loola socoyo waxaan leeyahay iyada qalabku maaha dumeeyaamaha xusbiyada qalabku waxay ugu isan yihiin inay xukuumadda qoysiyaan meel walba iyo fagaaro walba iyo goon kasta waxaanu ka sheegaynaa dhaliisha maalintaa taagan cindalaba marwa xabaarinaya faan noqon mayso wasaaradihii oo dhan madaxweynaha maanta jariirad ku arkayay mid ku soo qoray wuxuu ku soo maray madaxweynuhu wuxuu joojiyey lacagtii la culi jiray madaxweynuhu wuxuu qafilay baanu leenahay wasaaradihii gudan lahaa hadalka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Ucud ayaa waxa ka jawaabtay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Soomaaliland Yurub Abiib ta waxaan ku dhigay kumadi badan ka soo tirsanaa dhalinyaro jeeriyay
xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kowsatay khilaafaadka iyo isu jawaabidda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee qalinjabinta ardayda jaamacadaha dalka, waxaana meesha ka baxday dhiirigelintii iyo shaqaalaysiintii ardayda iftiinka u soo baxaya dalka. Maxamed Faarax Bile, Televishinka Star, Hargeysa.